magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa saaka aroortii hore la wareegay ururka Al-Shabaab kadib dagaal ay ku soo qaadeen. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyadii dagaalamo iyo dadka shacabka ay ku sugnaa magaaladaasi soo kala gaaray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay dileen ugu yaraan 9 sargaal oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday gaadmo ah magaalada Balcad qaybo ka mid ah ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xiriir la xiriira wakaalada wararka ee Soona. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la xiriira wakaalada wararka ee Soona ayaa xaqiijiyay in madaafiic iyo rasaas ay adeegsadeen Al-Shabaab ay ku dhinteen 5 qof oo rayid ah oo kuwa kalena dhaawacyo culus ay ka soo gaareen. Taliska ayaa ku daray in 10 lama iloowaan ay u dhigeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku soo qaaday dagaalka magaalada Balcad waa siday hadalka u dhigeen. Dhinaca kale Al-Shabaab ayaa dhankooda waxay sheegteen in weerarka degmada Balcad ay ku dileen 1 askari iyo 3 kalena ay ku dhaawaceen sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen gawaari ay lahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle kaas oo lagu magacaabo Xasan Maxamed Xaaji. Marka laga tago sheegashada labada dhinac si dhab ah looma cadeyn karo khasaaraha rasmiga ah oo dhinacyada ciidanka dawladda iyo Al-Shabaabka ku dagaalamay magaaladaasi soo kala gaaray balse waxaa jira khasaare xoogan oo dadkii shacabka ay ku dhaqnaa magaaladaasi soo gaaray. Muddo ayay gacanta ku hayeen Al-Shabaab magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaana intaa xirnaa ganacsiga iyo isku socodka kale ee bulshada inkastoo markii dambe ay dib uga noqdeen waxayna la wareegeen xarunta ee saldhigga u ahayd ciidamada dawladda ee buundada magaalada iyo sidoo kale degmada looga aramiyo degmada Balcad. Xaaladda magaalada Balcad ayaa muddo kadib dib u soo noqotay waxaana ka socda halkaasi howlgalla ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab in ka yar 15 kiiloomitir ayay u jiraan magaalada Balcad oo geesaha ay ka xigaan taas ayaana marar badan suurtagelisay in weerar gaadmo ah ay ku soo qaadaan iyo kuwa toos intaba shacabka ku dhaqan magaaladaasi waxay wajahayaan cabsi xoogan oo dhanka noloshooda ah maadaama ciidanka dawladda iyo kuwa AMISOM ay ku sugan iyo Al-Shabaab tiro dhowr jeer ku dagaalameen. Xaaladda guud ee amniga magaalada Balcad ayaana haatan ah mid iska degan markii loo fiiriyo dagaalkii saaka halka ka dhacay oo haatan xaaladda mid caadi ah ku soo noqotay.